بسم الله الرحمن الرحيم والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسيرك وسارد هرمانت إسكارسينت إيو تكنولوجيا دكتور عبدولي مايرك مقالة عبدكرين موغي مرت الشرف كشركة دها كسوق يبقى لي حفادة إسبوسر قريي dad ka dhalinyarada ah ee innovators ka ah ee soo bandhigay innovation ka cusub ee runtii aad iyo aad key inanki u dambeeyay halka joogo ee qirada lahaa iyo dhamaan marti sharafka waxaan ku salaamayaa salaanta islaanka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh hadalka dheereyn maayo oo hadda sanadkii saddexaad aynu marayno ee ICT conference ka asis xiriira ee u waday oo runtii dadkeena way yar yihiin waxa la bilaabo in la sustain gareeyo waxaan naqaanaa waxaanu bilaawnaa si emotionala laakiin waxa inaynu sustain gareyno oo aynu wadno oo si horumarino way adag tahay marka wasiirka iyo tiimkiisa iyo shirkadaha isgaarsiinta iyo shirkadaha tiknoolajiyada iyo dadka kale ee ka qayb galay intaba runtii waanu mahadcelinayaa wasiirkana waxa la hambalyo wax fiican baynu bilaawnay waa inaynu halka ka sii wadno شركه تهفشيل جروب ان شركه تهفشيل جروب رنتي تكنولوجي وشركه فاينانشال هي تكنولوجي لبدابا سنتدانو دنبيهي اما سنت كانو دنبيهي او كليا وحان رنتي كوددالن انانو كا قيب قادانو او قران اهان waddanka aynu ka shaqeynayno inuu noqdo technology-gu halka uu maray inaanu gaarsiino oo technology-da ugu dambeysa ee hadda la deploy gareeyo inaanu dadkeena soo gaarsiino waxa runtii kamida oo specifically xuseeya dadka innovation-iska sameeya ama technology-ga sameeya inaanu u sameynay open API ah muxuu ahaayey platform marka uu develop gareeyo dhalinyarada hadda ku mashquulsan inay si toos ah ugu xirmi karaan financial institution key inay ku xirmi karaan platform-yadii aanu haysanay oo dhan si platform-kogu u noqdo platform caawiya waayo haddii aynu imika qof uu sameeyo online platform hadduu sameeyo sidii wax looga iibsanayaa waa inay u fududaataa inuu ku xidhmo financial institution key marka API-gu wuxuu u saamaxayaa aan u sameynay waa open API qofka free buu ku helayaa webpage uu diyaarsan yahay qaabka instruction kugu soo xilmiyo dhana waa u diyaarsan tahay inuu ku xidhmo customer-ka account-kiisa ugu xiro e-dahabkiisa ugu xiro financial institution-ki account-adiisa dhana ugu xiro si qofku markuu soo galo iibsado iibkiisa click ah ama 1 2 3 oo ugu dhaco oo runtii aan ku dhiirigelinayna dhalinyarada inay sameeyaan waxaan runtii sameeyay collocationist oo ah inay dadkaasi dhigtaan server iskeega xarun weyn baan u sameeynay oo ugu talagalay inay dhigtaan dadkaas server iska waaya server markaad iyo platform-ka ku shaqeynaysaa meel buu baahan yahay dhigto marka dadka server iska haysta ama haysta qalabka haysta halkii ay ka sameyn lahaayeen 24 ay online ay ku shaqeynayaan ay sameyn lahaayeen LSC ay technology ay sameyn lahaayeen power wax farban buu baahan yahay waxaan u offer gareynay inaanu power-ka inaan u sameyno xarunteeda qayb kamida qofku inuu halkaas soo dhigto security-gi network-gi muxuu hayaa infrastructure-ki wuxuu ka faa'iideysan karo si easy-ana ugu xulmi karno waxaan u sameynay runtii oo aan u fududaynay oo customer-iska hadda iyo dhalinyarada ku xidhan ay ka badan yihiin ilaa iyo dhowr iyo labaatan in ay iyaga aan u host gareyno oo aan ahno server-is waaweyn oo aan u sameynay inaanu ka sii qayb kamid ah oo aan halka ku kaydsada online ku soo gala infrastructure-ki guud aan isticmaaleynina isticmaala oo xarunta weyn oo aan network ka go'aynin oo internet ka go'aynin waxba ka go'aynin waxaan runtii sameeynay inaanu infrastructure-ka guud ee wadanku leeyahay aanu muxuu hayay u furno inay e-tusal isticmaalaan oo qofka business-ka u sameynaya application-ku inuu network aanu ku caawino oo xafiis kasta oo wadanka ku leeyahay in hore laga siin karo runtii kuwa iyo kuwa farabadan oo kale waxaan ugu talagalay inaanu muxuu ahaayey ku caawino dhalinyarada oo ay qayb ka mid noqdaan sanadkan waxaanu ku deeqnay anagoo dhiirigelinayna innovation-ka
iyo ICT-ga inaannu lab u sameyno jaamacadda Hargeysa waxa kale oo noogu talagalay lixda jaamacadood ee gobolada inaannu siino iyagana lab oo qofku ku baran karo end-to-end technology-gi runtii kuwayowgaasi iyo kuwa badan waxaan runtii aad iyo aad ii qiiro gelisay wiilka dhalinyarada ah runtii halkaa ka sameeyey programkaas caawinaya dadka maqalka wax ka dhiman yihiin oo runtii bulsho qayb ka mid ahoo in badan ayna dad badan waxba aanay ay iloobeen ay tahay waxaa runtii aan ugu deeqayaa wiilkaas inaannu dahabshiil ahaan iyo samtal inaannu siino facility-ga uu u baahan yahay hadday noqoto xafiiska inaannu qalabayno hadday noqoto inaannu seerfarada siino waxa kaloo aan leeyahay shirkadaha waaweyn halka cajab iyo way arkayaan way la socdaan iyo ninka la yidhaahdo yaa cabdiwahaabe inaynu iska kaashano aynu balwiilka iyo programka u wado inaynu cooperation ka sameyno tani waa sagaarka insha allah hadii ilaahay raado waxaan ku dari lahaa runtii dooda dooda furan baa halkan maanta ka furmay oo runtii miro dhal yeeshay oo runtii sameynaya bulshada wax ka bedelaya sustainable ka key sustainable technology ga waxaan ku dari lahaa inaynu wasaaradda iyo shirkadaha investors ka sameeyay sponsor kareeyay intaba anagu aanu ka midnahayno halka qaybta ugu weyn waxaan runtii aanu soo jeedin lahaa sanadka dambana inaynu ku darno inaynu casuuno shirkadaheena industry-ga ee waaweyn ee key-ga ah waliba dadka madaxda ah decision makers-ka iyo dadka technology-ga u qaabilsan inaynu kusoo casuuno Soomaaliland oo dhan gobolada oo dhan sidoo kale inaynu hadafkeenu noqdo inaynu gobolka oo dhan kusoo casuuno waxaan idin siinayaa case study yar oo kooban oo aan shirkad aan u shaqeyn jiray oo oran jiray Huawei oo muddo dhowr sano aan 10 sano u shaqeynayay markii ay suuqa waxay sameysay waxay sameyn jirtay sidan oo kale conference way qaban jirtay oo wadanku qaban jirtay waxay target gareyn jirtay dadka key-ga ah ICT-ga ka shaqeeya dadka engineering-ka ma aha dadka CTO-yada iyo meelaha dadka decision makers-ka u fududeeya decision-iska bay invite gareyn jirtay dabeetana technology-ga u sharxi jiray taas waxay keentay inay muddo yar oo 10 sano ama 12 sano gudahood ay ku noqoto shirkadda koowaad ee technology-ga leer gareysa marka waxaan ku dhigi lahaa oo aan oran lahaa ICT conference-kan inaynu ka dhigno more regional oo aynu gobolada gobolka oo dhan dadka key-ga ah ee ICT-ga involved ku ah inaynu ku soo casuuno si aynu isku waafajino dadkeena innovation ka sameynaya ee technology-ga sameynaya dhalinyarta ah iyo dadkaasi baahida ay qabaan inay ka faa'iideysan karaan hadii Ilaahay raado arinta runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa wasiirka waxaan runtii ku dari lahaa technology-gu meel walba uu galay everything kor loo qaado nolosheena kamid ah technology-gu ku abraagaysan yahay marka maayir cabdi kariin oo nolo joogana waxaan runtii aanu kala shaqayn doonaa anigu hadda mudashir group nahay program kale city smart city yaani adduunyadu waxa marasaa in magaaladiiba laga dhigo smart oo qashinku meeshu yaalo ama meesha uu qiiqo baxo oo si toos ah ugu soo dhaco platform-ka oo la arkaa halka laga arko everybody ogaado in muxuu ahaayay everything magaalada ka dhacay lagu soo koobo shaashada kooban marka waxaan lahaa Soomaaliland magaaladii horeysay smart city aan noqoto Hargeysa adana caasimadii tahay anaguna maayirka waan ugu deeqaynaa waanuna ka qayb qaadanaynaa aad iyo aad baan mahadsantihiin assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh